السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سعدوا أصحاب سقراط دبنت مرسلامي. فالله هذا تيمر كون سبوقتي سبسكرايب صار صدق الله لنا صار. إن شاء الله بلكي محكال دنا أبليكيش كله يقنا بطل ستيد. كاسن إن شاء الله بلكي كوميتيز أدو بتن. أصحاب قناة الحين نوسي علي. سلام قناة سوستر الله سميا. أبليكيش كقاب كوساب سيني وحياة واسود النوع علي. مركان إن شاء الله بلكي محكال على ستين أبليكيش كم بطل ستيد كسر هذا الله مرلبات. نورت مرك هريد دون سيد أصحاب الله حقيقة نجرا سوحر دسا. إن شاء الله واحد لينك أنكو صدق دنا كومنتي كما ديسكريبشن كا. aya soo raacay saakadib een halkan baad igala xiriir doontaa marka hore insha Allah account-ka marka hore ama halay Facebook page-kan weyn aad follow tiraada follow marka aad insha Allah ibla cream fariintaadu si toos ah ugu imanaysa laakiin se hadii aad directly aad imka follow baad dhahaysa follow marka aad hadii si directly am garanaysa aad message u taabato een macnaha qaybta request u galaya oo si toos ah kuma arkay laakiin hadii aad follow tiraado een macnaha si toos ah ayay fariintaadu ugu imanaysa insha Allah ibla cream marka insha Allah ibla cream een asxaab kale oo ayuuna lahayd een waxa jirtay ويجيني سول هيد ان اكون كم غرنا ساي وحل عجها وحل وسري في مركز تليجرام يال وسري في مركز شال بلا كريم مقال كان ايام كوكو موشيني يا يدوم غرنا سكرر كموجا ان معناها ان هو ذا سري وحل في لا يعين غرنا بي تي ستوكن لا بلا بدون بشا تون وكوشا يا غدا وحل بلا بدون بشا تون بشا تون اما بشا اللي حاس او تقانون انت كارد ان وقت حاضر كان اه غرنا كوفر يا على مدها بي سي غرنا ما ان ابلكيشن كان مركز kooxda telegram ka meesha garanaysa kaliya ee dhamaan ee xubnaha PC ga ay ku wada xiranyiin kuwaas oo garanaysa Black Cream ee aad ku biiri karto ayaan shaal Black Cream kula wadaag doonaa oo si insha Allah calaamadahaas u furatay waxa badan aad u faanto ayaan shaal Black Cream tus doonaa ee telegramyada saxda ah first markaas shaal sidoo gelin tus shaal Black Cream application ala website ka linkigiisa iyo garanaysa waxaba website markaa description ku soo dhigo halkan baad imanaysa halkan ku keen doonaa een kadib wada soo degdanta marka shaal application haa wada soo degdanta haddii Google Play ku soo degsid iyo haddii garanaysa Android ku soo degsid labadaba shaal Black Cream wada ku soo degdanta Android ma taabanay Android markaa taabato een download anyway baad dhahaysa download anyway ma taabatid yaani meesha details ku qoranta taabanaysa details markaa taabatid een waxa suugaysa minada u soo degay shaal Black Cream application kaas toos ugu soo degdoona insha Allah kadib insha Allah markaa noo soo dogo isagii ma taabanay isagii markaa taabano een waxaan si dhidhi doonaa insha Allah Black Cream isku qorantay install battle steer ayaa loo yaqaanaa and then install markaa dhaano insha Allah Black Cream si toos ah inuu soo dogi doonaa kadib insha Allah waxaan leenahay meesha ku qorantay open bay leenahay open markaa dhaano een si toos ah magana application kan gudaha gali doonaa battle steer baa loo yaqaanaa een application ahaan insha Allah Black Cream soo dogi doonta markaa la soo dogto een waas tuu gelin doonta insha Allah sales tuu gelin waxa baa ku gudaha doonaa een kadib sidan buu koran doonaa markaa insha Allah Black Cream select language ku dhigi doonaa macnaha ee luqadaad garanaysa lagu dooran doonaa ama lagu siin doonaa shaala mid dooraa lagu dhihi doonaa kadib select language markaa taabatid english mid noo ka doorana english markaa doorano ee waxaan taaban meesha ka qorantay create account cusub ay samaysana kadib meesha ka qorantay generate private key ay taabana markaa taabano een meeshan garanaysa een lambarka ama garanaysa waxa halka lagu soo qoray aad ka fura badan ayaa garanaysa waxa samaynaysa een meesha ka qorantay copy private key ay taabana markaas copy private key markaa taabatid een meesha ka qorantay next step ay dhahaysa next time markaa taabatid een meesha sare baasul baa gashan doontaa sidoo kale baasulka kulib celin doontaa kadib een verification kaas aad meesha gelin doontaa shaala Black Cream marka inta samaysay waxa leedahay confirm baa dhigi doontaa confirm marka dhahdo een meesha waxa gelin doontaa private keygi aad garanaysa baas si aad copy soo tiraadi aad taabanaysa kadib shaala baas taa ku leedahay halkan waxa gelinaysa baasulkaaga shaala Black Cream taabatid meesha mu keenay shaala Black Cream verify marka soo taabatid halkan ku keeno een waa kan meesha waxa garanaysa een meeshan bees coins ka amgarna saaya la urursanaya sidoo kale TRX ku jira USDT ku jira USDC amgarna saana ku jira insha Allah Black Cream kadib insha Allah Black Cream sad airdrop ka soo urursan insha Allah ku saaya code bank and code amgarna insha Allah link description ku soo dhigaya code ka ku gali doonto and meesha ma taabanay marka ku qorantay linkiga saran taabanaya linkiga marka taabto and on meesha taabto ama meesha ku qorantay kadib insha Allah waxa taabanay meesha ku qorantay my profile marka taabano waxa qabanay meesha ku qorantay invitation marka taabano and link insha Allah Black Cream linkaas aan ana wax ku soo dhigi doonaa description ku soo dhigi doonaa kadib ka qoro bind dibad taabanaysa meesha ay ku qorantay bind marka taabatid een saas usha Black Cream wax ku soo dhacay halkaan garanaysa een 20,000 oo BC oo dhigan garanaysa 400 ama 400 dollar u dhigma ayaan shaala meesha ku soo dhici doonaa okay waxaan si toos ah kula wadaagayaa garanaysa telegramidooda saxda ayaan shaala Black Cream si toos ah kula wadaagi doonaa linkiga oo linkigooda saxda waa kan sidoo kale telegram group kooda een ay wax xogta ku wadaarsadaan waa kan oo isagana wax ku soo dhigi doonaa shaala description ka aan ku soo dhig doonaa waa kan oo halka ma garanaysa wax ku xidhan 26,000 ee qofka ku xidhan oo insha Allah Black Cream halka xogaa ku kala weydarsada sidoo kale waa kuwan bartan haddii xogooda ka aqsan karto een important notice iyo een battle steer waxyaabaha oo dhan ku saabsan waa kuwan een oo meesha mad kali karta marka sidoo kale yaa Twitter ka ayay garanaysa inay xog soo gudbiyaan oo garanaysa xogta rasmiga ah ama Twitter kooda saxda ay waa kan haddii aad Twitter kala aragto
معناها ان قرن ساي ولايرس يقولون اما بين بشيغان سوكر ان شاء الله بكريم اربع كوسه بعثت يعني حكته صح ذا اما ان تليجرام كودا ان تليجرام كود حويان محو ما هيستام قرن ساي ان فلورسكا ان سيدي تو كون ان كاريير ليغا سيدي تو كون هيستا ميشن اي حكته كسو غديان دمان تود با وخا لو حكسو بسن وخي كسو كردا يم قرن ساي ان iyo waxaan garanaysaa xogaha dhamaan information kooda ku saabsan arkamiga soo gudbiyaan sidoo kale en battle stream garanaysaa linkii official kiisa magar saxda waa kan saguna oo twitter kiisana waa kan oo kale en meeshan basna keli karaysa marka fi group hada tiraad la kamid keliisa groupka marka insha Allah black cream en application ka waxaan filayna iga garanaysaa haysan oo fahanteen en bisha June ayaan garanaysaa insha Allah black cream waxa kale garanaysaa meesha ku kala bedelayaan ama garanaysaa waa layers ama garanaysaa wax en xaqiiqa ma marka shaal bakriim inta ku noqono muqaalka muqaalka xiga shaal wax rajaynaya muqaalbadan isku dhigo deposit and deposit and inshallah bisharbaanta ka faa'iideysan waxyaabo badan aad ma sidii.